halkaad nagala socotaana dhegeystayaal waa v o a. Sida aan idiin sheegnaba, waxaa maanta magaalada muqdisho iyo hay-adaha amniga soomaaliya ay ku qabteen boorsooyin la aaminsan yahay inay ku jiraan lacago ay siday diyaarad ka timid dalka isutaga imaaraadka carabta. waxaa haatan khadka si toosa ugu jira wariyaheena magaalada muqdisho, cabdulqaadir maxamed cabdulle. Cabdulqaadir, habeen wanaagsan. Maxaa kusoo kordhay arrintii diyaaradda iyo lacagtaba? diyaaradda siday lacagta laga lahaa dowladda imaaraadkuna lahayd lagu hayo garoonka muddo hay-adaha amniga ahaan hay-adda garoonka soomaaliya ayaa guud ahaan arrintaasi hadda gacanta kuhaysa, lana ogola lacagta saarle diyaaradda oo cadarkeedu warar kala duwan uu kasoo baxayay ila ku dhow dhow waxay jeexeen in lacagta ay gaarayso sagaal milyan iyo lix boqol oo kuna horeysaa inkan waararka ugu dambeysa noqon karin. laakiin saraakiishan guriga ayaa lacagtaasi la wariyay sargaalka nabadgelyada qaranka ayaa ka qaaday garoonka Muqdisho, waxaana lacagta la geeyay bangiga dhexe sida ay xaqiijiyeen ila ka tirsan hay-adda nabadgelyada iyo sidoo kale saraakiil gacanta ku haysa bangiga dhexe Soomaaliya oo lacagtaasi la geeyay islamarkaana dowladdu xaqiijisay inay gacanta ku haysa lacagta laga qabtay garoonka Muqdisho, gaar ahaan diyaaraddaas laga lahaa imaaraadka kana soo degtay garoonka Muqdisho. Cabdulqaadir, saraakiisha dowladda si rasmi ah ma uga hadleen lacagta? Hay-adaha dowladdu kama hadlin wax faahfaahin oo xog badan ilaa ay hadda lagama bixin lacagtan iyo maaragtay diyaaradaha ay ku timid. laakiin dukumentigii ay VOA goorna weeshay ayaa xusaya in lacagta iyo xogteeda garoonka ay ka warheysay tan iyo ogolaanshaheeda waxa dalbay ama airport meelaha ay quseysay wargeliyey bixiyaha xoogga dalka Soomaaliya warkad uu ku seexan yahay walakay diyaaradda ama safaaradda imaaraadku oo la xariisay in lacmaanshaheeda laga warhayo. lacagta waxaa sheegay in loogu talagalay lacag saad badan loogu talagalay sidoo kale howlay ka wada safaaraddu Soomaaliya, gaar ahaan warkay toos ugu socotay meelaha qaar marka laga hadlayo ama ogolaanshaheeda xarun lagu tababaro ciidamada xoogga dalka imaaraadka ay tababaran la yihaahdo jenaal Gordon. warqadu waxay ahayd in ujeedkii intaas ay timaado waxaana jirtay in ogolaanshuhu marka loo eego dukumentiga VOA heshay in dowladda Soomaaliya ka wareysahaan sariya xoogga dalka warqad uu u qoray, islamarkaana warqadaasi ay wateen warqada soor dhaweed ayay sheeshay la cadeynaysaa inkastoo wararka laga soo baxayeen iyo hadalhaynta lacagta walow adarka lacagta imaanaysay sawqada ku cadeyn nuur. ugu dambeyntii diyaaraddii iyadu maxaa laga yeelay? diyaaraddu nuur ag badan kama taagneen marka laga hadlayo waxaa xoogga iyo doorka ka saarimeed waxay ahayd lacagta saaran iyo waxaa laga yeelayo diyaaraddu weynaa markii horeba waxaana la qusay inaysan diyaaraddu ku hoosbayn dowladnaadkeeda marka laga hadlayo Soomaaliya. falaydka Muqdisho uu imaan jiray sidoo kale magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari uu dowladnaadkeeda ka jiri jiray imaanu howlo kala duwan ayuu ka wada samaynayaa, gaar ahaan tababaro uu ka bixiyo meelo ka mid a sida la qusay, sidoo kale tababar looga baxay magaalada Muqdisho xarun ciidana ku taala iyo howlo kale. marka falaydkan ama diyaaraddan waxaa la ii sheegay oo ii sheegeen hay-adda saadaasha hawada visitmetashaka la yidhaahdo in falaydkeedu Soomaaliya uusan ku sugi ahaan oo horey imaan jirtay, gaar ahaan magasaasa iyo Muqdisho imaan jirtay. waxaa laga xaqiijiyay in falaydkan dubay bisho uu ku yimid maanta tarigu 8 Aprill ay taasi la xaqiijiyay saraakiil ku dhowdhow hay-adda scam ama visitation ka qaadisan. marka xaaladda diyaaraddu door badan kama taagnay, laakiin waxaa laga hadlay lacagtaasi ahayd waxaana ay ku go-deen imaaraadku ama laga xaqiijiyay VOA gurtigaas ay heshay in dalabku ma codsi la xiriira in cagtaas la ogolaadaa inuu usoo qoray biyaha ciidanka xoogga dalka warqad uxayahana la helay oo la xiriira taariikhda diyaaradda. aada ayuu u mahadsan yahay. kaasina wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, oo khadka magaalada Muqdisho si toos ah ugu jiray. halka aad nagala socotaan waa VOA.